maamulka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca kalena xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qeylanaan xoogan waxa uu diray dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha gargaarka bixiya iyo ganacsatada qaybaha kala duwan kuwaas oo ku sugan dal iyo dibad intaba duqa degmada Saalax Muude oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa ayaa warbaahinta u sheegay in wabiga Shabeelle ee halkaasii mara dadkii ka beeran jiray beeraha uu guray isla markaana uu sagxad marayo meelaha qaarkiisna wabiga lugaha la dhexmarayo halka meelaha kalena ay ku jiraan biyo aan sidaasi u wanaagsaneyn dhinaca kale duqa ayaa sheegay in dadka degmada Jowhar iyo deegaanada kale ee ku teedsan ay ku tiirsanaayeen tacabashada beeraha sidoo kalena aysan da'in wax roob ah labadii xilli roobaad ee la soo dhaafay waxaana uu sheegay in xilligan shacabku ay wajahayaan xaalado adag biyaba ma jiraan maxaa lagu tabcayaa beerta haddii roob ahayd midii kale ee hadda wabiga lagu tabcayayna wabigii waa uu go'an yahay wabiga qaarkii lugaha ayaa la marayaa waxay noqotay wada caadi ah oo la maray oo kale taasina waa biyaraan ka dhacday wabigii oo saameeyay marka ummadii oo dhan waxaad moodaa qofkii wax haystay iyo qofkii kale inuu iska soo kor dhacayo taasina waa marka waxay sababaysaa in macluulo ay timaado dadku way dhiban yihiin way dhiban yihiin way qeylinayaan waxay leeyihiin war aaway aaw madaxdii aaway saasay bay leeyihiin marka waxaan leeyahay oo aan tawsii iyo dardaar aan siinayaa hay-adaha ku shaqada leh sida WFP iyo in ay maaragtay arrintaasi ay ka jawaabaan xogayaha mas-uulka hadda mas-uulka hadda loo magacaabay gargaarka waxaan leeyahay isagana waxaan leeyahay Jowhar iyo hareeriisa soo eega madaxda waxaan leeyahay dhibaato fara badan ayaa jirta dhibaato ayaa jirta oo u baahan in wax laga qabto dadku ma haystaan wax ay cunaan sidaa daraadeed waxaa imaaneysa in macluul loo dhinto marka dadka waxaan leeyahay inay marta laga soo gaaro oo loo dadaalo ayaan faraya ayaan leeyahay ka codsanayaa madaxda inay dadaalkaasi inay la soo gaaraan sababtoo ah dadkii way dhibtoodeen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa nabluwannakum bishay min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaal walanfus wathamaraatu bashari saabiriin waxaan dareemaynaa marka in imtixaan uu nagu socdo imtixaankaasina uu yahay in qofkii cabsi la geliyo in qofkii thimaartii waxay ay yaraadaan taasina markaa dhibaatadaas wax waaya fa bima kasabat aydiikum dadka waxa ay geysteen waa marka anagana aan naqanno toobada aan u naqanno ilaahay aan ka baqno kan ilaahay aan ka baqno oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan waajibaadkiisa aan gudano ilaahay waa noo gargaaraya anagana aan isku gargaarno hadii anaga dhexdeena aan isku gargaarno ee aan garbaha isqabanno Allah subxaanahu wa ta'aala isagana wuu na daryeelaya waan helayna wax aan ka rabnay waxaan leeyahay bulshada ha istaageerto deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa kale ee maamul goboleedyada dalka ayaa gabi ahaanba ka siman roob la'aanta halka meelaha kale ee wabiyada ay maraanna ay la mid noqdeen kuwii kale ee roobka beeruhooda ku tacban jiray cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.